السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين ولا ليل سود وهذا اسمه نقد وعنو حيس بدن وحين كوكا لما غنين سفر عن كذا ما غنا ودن كان إنجليز كان دجنا هاي دمانتين ولا ليل وحرب أنا هل كان إن شاء الله دبقو بلاوة نوم مقالد إني حيسها بدنا يجنا عسيا إن كذا اللي كنا يوح يليك اللي فائدة ده بقولها هكنا الكنا يدمان بالشدة الصومالية كحرن وحن ما انتر منا ينسي قارة وقا هذا اللو ان قيب كميت السفر كان ودن كي كو اعدي قارة هان عاسي مده هرقيسون مدد دوبادي اكو سونا هالكاسو ان سي قود اش امرين ايه نولوشا ان قناعسي قا عافيمات كا معايشة دا يو اريمها بلوشدة قود ايه وحي يغم مغدي ان شاء الله موقال كان كواد وحن ربعينا وربحينا ان كاقا هذا اللو عاسي مده هرقيسة ودد بدن او كنال كا كوحداني ان ان كلو كل ما ميقال ده هرقيسة هالكاسنا يغو سودوين دمانتين عادي ادبانين سلام ايه ود مهدسنتين انتين كلنا هرقيسة ان مركب walaalaya guud ahaan in hadaan ka warbixiyo seen la socono waxaan ganacsigan xiiseynaa arimaha in maartay in ka hadlaya dhaqaalaha iyo waxyaalaha maartay faa'iidada leh laga sameyn karo in sida guud waxaan kaga bilaabaynaa warbixinteena in dhanka ganacsiga kaga hadalo in ganacsiga guud ahaan seen hargeysa ka arkay saddex qaybood ayuu u badnaa qayb elektroniga ah oo waxyaalaha elektroniga lagu gado iyo qayb cuntooyinka ah haday noqoto maceeshada kala duwan ee hoteelada iyo haday noqoto macmacaanada sida bakeryasha iyo waxyaalaha ku saabsan qaybta saddexaad ayaa walaalayaal waxay ahaayeen carwooyinka iyo dharka guud ahaan waxaan moodi meel kasta oo detected in ishaadu qabanayaan saddexda ganacsi run ahaantii saddexda ganacsiida waa saddex yacni sax nolosha u baahan tahay oo aad nagu socda balse waxaan moodi in aad iyo aad isugu badnaayeen subnaashahooda badanna ayna keenin wax badan oo u dhexeeya xagga tartanka iyo in creativenimada iyo waxyaalo badan oo kala duwan in la sameeyo si guud waxay ahaayeen ganacsi aad u mashquula maadaama meeshu tahay meel maartay caasimada oo dad badan yimaadaan waxaad arkaysaa dad badan oo usoo safray iyo dad badan oo gudaha magaalada jooga magaalada bulsho badan ayaa ku nool oo maxay ahayd deeqiyooyinkeeda iyo gabaheeda ganacsigu waa kuwa aad iyo aad u mashquula gaar ahaan xilliga gelinka dambe amase habeenkii saad ka arkaysiin ruhaanti haddaad yacni maxay ahayday aan u fiirsaday qaababka ganacsiga iyo waxyaalaha waddanka ka jira waxa ii muuqatay sanadkan in maartay maceeshadu aad iyo aad u kacsanayd oo wax kasta ay qaali ahaayeen waxyaalahana wax kasta ay kasii orijinaalsan yihiin amase marka ay kasii yara taye fiican yihiin ama aadanba goyn karin ruhaanti dhanka elektronig oo kale haddaan ka bilowno waxaad arkaysaa yacni waxyaalaha lagu gado guud ahaan waddankii inay ahaayeen waxyaala laga keenay wadamadan aasiyada hadday noqoto vietnam hadday noqoto ayna haday noqoto maxay ahayday Singapore waxyaalaha noocaas oo kale laga soo dhoofiyay ayaa u badan productyada yaalay waxyaalaha yara originalka noqon karo oo kale tusaalahan waxaan sii power bank ka gado meel kamida ganacsiga elektroniga waxa lagu yiri $80 $70 halkan waddankan Ingiriiska oo kale aad mid fiican oo ma aragtay dhowr jeer ku charger garaynayaad ku heli kartid $20 oo kale waxaad ka dareemaysaa in yacni waxyaalihii elektroniga ahaa aan tayada badan lahayn sida yacni wadamada Vietnam oo kale lagu soo sameeyay waddanka ku badnaayeen xagga maceeshada cuntada oo kale waxaad moodaa laftirkeedu in sara kac uu ku jiray yacni xoogay maxay ahayday ay yara qaali ahayd guud ahaan waxaan ka hadlayaa meelaha diska nadiifka ah yacni bulshadu u yara badan tahay ee wanaagsan maceeshadooda iyagana laftirkooda waxay iga muuday qaali badan iyaga muuqday oo kale waxaa iyaguna aad u jiray oo magaalada aad ugu badan hoteelada waxay ahaayeen waxyaalihii aan maaragtay inta ugu badan ay xoogay laba qaybood bay kala yihiin qayb maxay ahayd aad u hooseeya oo duug ah noocii hore ahaa oo tayadoodu iyo serviskoodu wanaagsanayn iyo qayb dhexdhexaada oo hoteelkii iyo cuntadii iyo waxyaalaha kala duwan mudale qaybtaas noocaas oo kale ee dhexdhexaadka ahi $20 bay u dhexeeyeen badi waxaad mooday xoogay in iyaga laftirkoodu qaybta duuga ay wax badan ba dhaamin sababto a dhe sariiraha iyo waxyaalaha u yaalay badi waxay ahaayeen waxyaalo aad iyo aad u duugo amase 5 sano ama 10 sano kahor oo kale la dhigay TV-yadu badi may shaqaynayn oo kale biyuhu way tagtagayeen oo kale xagga review ahaan oo kale haddayn ka dhigno fresh yacni maxay ahayday korontada marmar bay tagaysay marka waa hoteelada qaar yacni koorka waa ka yara qurux badan yihiin designka laakiin gudaha markaad gashid hoteelo dhowr aan la kulmay waxay ahaayeen sidii aan gudaha moodayay may ahayn dabcan waa jirtay hotel aan aad iyo aad u jeclahay hargeysa aan marar badan ku degay oo ma aragtay markan yara buuxay laakiin aan markii dambe chance u helay intaan hargeysa joogay
وعيد هوتيل أو ما أردتي إن هرجيس كويا له هوتيل عادي عاد وقرح بدن أو ما شاء الله دني ربنا أخيار أو كنال كنا كحرن أي شوغان وصيف يعني يقص دويين أو ما أردتي إنترنت في عن له أو بيا كوريلي أو قبو يحيى له بدن له ودور كنا إن هرجيس كدقي إن تامر كان كني ما إنه جودهان إن حاجة جرانس واحد مودي سين شغني إنه إلكترونيكا حاجة سويت كوحيى لها مع معان كحلوة دي وسكدة دي وكذا قعسري قاهي وحيى لها سد مدينة عادو مقدينا هذا أسوأ بدنيين وحكلوه شرتي إن درك أو كلا ملك استعروا كفرنايد عروا در القضايا درك يح وحوي بدي هذا تك تركيا ككيانا قي بدنا حلقة كيانا ودم دم بنغلاديش يو تشاينا يو أيجيا كحلقة كيانا طبعا حوجي إن محايا هيدي قيبة بدن عروين كاميدا أمس السوقة كاميدا كبه هيا لي يدرك هيا لي حوغي تايا أهان وحا هيا نكو آهاد ياد هوسيي ما دام قيمة هو دنسكة شبيني هالي دريمير كورو لكن كوالتي قوة حوية فري لو أيوها وان دريمير كرا طبعا ودن كمالي هايد أمس كوميشن أما وح مامالة تيادة بدي عادة ودن كسوق لي يوددكو أن أي دعي كرتو إنان ما عرتي goosan karin waxyaalaha tayada leh hadii loo keeno caqabadahaasi iska jireen xagga ganacsiga ahaan ee tusaale ahaan waxyaalihii aan ku soo arkay magaalada Hargeysa ee xagga ganacsiga cusub aan ka hadlo kale aan aad iyo aad u bogaadinayo waxa kamid ahaa ee maxay ahayday ee adeeg la dhaho dhaweeyo oo kale oo Uber wadamada caalamka kale u soo yara dhaw oo ah inaad mobile-kaaga application soo dejisatid aad ka dalbanaysid taxi taxigu kugu imaanayo goobta joogtay aad helaysid driver-ka kuu soo socda magaciisa inta safar uu qaaday sawirkiisa arrimo badan oo noocaas oo kale ah ee shirkadda dhaweeyuhu ay kuu soo direysaa hadaad u baahan tahay taxi VIP oo fiican oo nadiif oo qurux badan ama qof iska caadi gaarigiisa ku shaqeysto taxi ee caadiga ah marka magaalada loo isticmaalka badan yahay hadba ah ee adeegaasi wuxuu ku fiican yahay goobta baahnaan ku geynaya ee wuxuuna kaaga bilaabaya marka meesha joogtid kuugu yimaado badi hal door iyo bad laba door ilaa saddex door inta u dhaxay dadka ka qaadaan halka markii hore taksiilayaasha caadiga suuqa ku jira marka aad u tagtid laga yaabo marka ku arkay inaad ee qurbaha ka timi amse inaad ma artay gobol kale ka timi ama inaan qiimaha aad la socon inuu iska ka oran karo meel ma artay laba door lagu tagi karo kale lix door kugu oranayo ee Hargeysana waxa iska jirtaa marka kowaad wax la goranaya ee $20 iyo $10 laga dayo waana iska gurgurisida ma artay tirada warde waxaan niyo wax gad xawada marka yani way ogol yihiin inaad ka gorisid ee waxay ahayday marka adeegani xogay safety-gi iyo qiimihi jabnaa iyo ee kilometer buu ka cabiray qiimaha textbook ugu soo dhacaya shirkada ku soo direysa ee waa adeegan aad iyo aad ugu riyaqay intan magaalada Hargeysa joogay lacag badan ay isaf gareeyay aan aad iyo aad maartay u soo dhaweynayo waxa kale iyagana ii muuqday in Hargeysa ay ku wanaagsanayd maxay ahayday dhanka ee caafimaadka oo arkay gobolo badan oo maartay ee looga iimaanayo Hargeysa si adeeg caafimaad looga helo goobaha caafimaadka marka tagtid waxaad arkaysaa dad badan oo u soo safray ee dhakhaatiir kala duwan oo ahday casa carabta ay masaari tahay haday talyaani tahay haday tahay hindi haday tahay goob clinic haday pakistani tahay clinic badan oo kala duwan ayaa Hargeysa ka furan iyo dad badan oo Soomaaliyeed wax soo bartay oo yaani aqoon fiican leh marka adeega caafimaad ku leftirkiisu aad iyo aad buu ila wanaagsanaa intan ka arkay farmasiyaal waxa kale jiray daawayn yurbiyaan gaday oo kale oo magaalada ku yaalay ee xaggaas Hargeysa aad iyo aad buu amaanayd waxa madayna in maartay gobolo badan ay ka hormarsan tahay ee maxay ahayday ee kaliya way jiraan goobo badan oo maxay ahayday in aan tayo badan lahayn oo dadkana ma artay yara charge gareeyo oo shay baadha badan oo kala duwan u dira caqabadahaas iska jiraan wax kasta laakiin caafimaadku wuu ku wanaagsanayd xagga adeega caafimaadka oo kale waxa iyana xiisa badan lahaa dadka ganacsatada reer Hargeysa inay yihiin dadka ugu xadaariyeysan ee dhanka gaar ahaan umada Soomaaliyeed oo soo dhaweyn badan aad kala kulmaysid ee waxa weeye marka ganacsiga soo marto ar walaa soo dhawo waxa daawashadu waa bilaash biyo ma ku siiya ma soo fadhiisanaysa yani waxa arkaysaa dadku waa lagu maartay waa lagu qadarin iyo xushmad badan iyo in macaamilka loo kala tartamo magaalooyinka kale oo dhan aan tagay Soomaaliyeed ku arki maysid igno caso kala iyo sidowin xadar dareer Hargeysa ay leeyihiin waxa dhici kartay in lagu dhawaar maxaad u baahan tahay mise waxaan iibsamaade waqtiga hanaga lumin laakiin shaati baad salaahan kiisana saaro kamid Hargeysa
toban shati buu ka furaya ka daalin maayo energy soo soo dhici maayo oo xiyalay ku amaanan yihiin guud ahaan magaalada nolosheedu waxa weeye xuska xajow degan oo roob badan ka dhaw ma sha Allah amniga aad iyo aad buu wanaagsanaa maxay ahayd marka laga reebo meelaha qaar la yidhi habeenadii dadka maray oo kala dhalinyarada mowladay xas kaga qaadaan way iska magaalooyinka weyn oo dhambaale laakiin waxa weeye in goobahaas kale iyo dhalinyaradaas kale leed lagu xiro oo kale ama tayd amniga laga shaqeeyo kale aad iyo aad buu fiican tahay waxa weeye caqabad kaliya iyo dhalisha kaliya iyo ceebta kaliya magaalada leedahay waxa weeye inayn lahayn yacni xoogay wadooyin si fiican u dhisan amase yacni wadooyin dadku wada qaadi kariyo gaadiidka waxaad arkaysaa goobtii wadada ahayd dhinac waxaa ka dhisan maxay ahayd wax bagaashlayaal iyo bacdlayaal iyo kaariyoonlayaal wax jiidaya dhinaca qudaar bay ku gada lagu gadayaa dhinaca dadkii baa maraya dhinaca dukaankii iyo carwadii baa ka dambaysa dhinaca gaarigii baa maraya marka meel qofkii uu maro gaarigi ay ku kala gudbaan yacni wadadii waxaa la marin marka kowaad waxaa ka furan bakhaar baa ka furan marka ku-xiga waxaa ka furan bacla sii horyaala marka ku-xigan waxaa weeye midba mobil ku hagaajinaya ama dab ama wax ama kabatool wax ku sameynaya halkan gaarigii ba maraya dadkii oo magaaladiisa dhowr milyan ay degan yihiinba saa isugu wada jiidaya marka magaalada wadooyinkeedu ma nadaamsana ma habaysna waxa weeye caasimadu aad iyo aad bay xog u baahan tahay baahi badan in plan loo sameeyo xagga townka waa dhaliisha keliya ay magaaladu lahayd intaan hadda arkayay maxay ahayd guud ahaan warbixintan argeysa kusoo arkay waxaana lasoo arkay oo kale ganacsiyo xiiso badan oo aan booqday oo maaragtay yacni ay ka mid ahay decoration palace oo gabadh yamaniyada ay leedahay oo ah meel maaragtay maxay ahayd lagu sameeyo qalabyada dhismaha oo kale waxyaalaha guryaha lagu qurxiyo oo kale kijooyinka VIP-ga oo kale decorationada noociisa oo kala duwan oo kale maxay ahayd wax kasta oo qurxinta guriga iyo goobtaada ganacsiga ka qayb qaadanaya oo weliba ay qiimo macquula kugu sameynayaan oo standardkii yurub oo kale ay kugu sameynayaan oo kale aad iyo aad bay maaratay meel qurux badan cajiib ay ahayd gabadh soo dhaweyn badan ayay ahayd iyo wiilkii walaalkii soomaaliyeed ee joogay baa nagu soo dhaweeyey waxaan kaloo goobaha ka booqday ka mid ahaa maxay ahayd sham sweets oo maxay ahayd ganacsato kale ay furteen oo macmacaan casri ah oo noocii maaragtay turkiga oo kale baklaafihii yacni iyo suuriyaankii oo kale iyo carabtii oo kale iyo kii soomaaliga ahaa oo kale iyo keegaga casriga waxyaalaha VIP-ga ahaa oo dhan ay yaaleen oo kale ayaa ka mid ahaa ganacsiyadaan booqday oo macmacaan aada khatara aan kasoo aragnay oo dee yacni waxyaalaha hergeysa si gaara uga amaanatan waxaa ka mid a goobta ganacsiga marka la furayo tayadeeda aad baa loo hagaajiyaa decoration fiican ayay u sameeyaan soo dhaweyn fiican ayay u sameeyaan dad waxaa markaana takhasus kale oo garanaya ganacsiyada kale ee ii muuqday waxaa ka mid ahaa dhalinyarada nutrition meel yacni nafaqada oo kale furayey meel yacni ku takhasustay waxyaalaha maaragtay guryaha decorationka oo kale furayey dhalinyaro cadarra ka keena ingiriiskan oo kale iyo meelo kale ka keena oo UK brands la dhaho oo kale oo jigjiga yar aan kasoo arkay marka overall ganacsigu waxaa ganacsiga aad iyo aad u boomin ah wax ganacsiga kale aadka maaragtay u badnaa la isticmaaliyay fenitureka kamid ahaa oad arkaysid meel kasta carwo maaragtay lagu gado qalabka chiefka oo kale fadhiyada oo kale kuraasta maaragtay makhaayadaha oo kale waxyaalahaasoo kale iyagana aad iyo aad ayay u badnaayeen marka maxaan fursada soo arkay insha allah ganacsiyada ugu dhaqdhaqaaqa badnaa ee dalkan kusoo arkay iyo qaar ka dhimanba muuqaalka xiga ayaan ka dhigi doonaa waa sidaa iyo warbixin koowaad iyo maxay ahayd warbixinta waxyaalahan hargeysa iyo caasimadan kusoo arkay insha allah hadda waa isu soo laabanay safarkii waan kasoo laabtay waxaad dhowaan iga filan doontaan muuqaalo kale joogta oo wanaagsan oo xiiso badan dhammaantiin walaalayaal waxaan leeyahay soo dhowaada instagramkaygala soo xidhiidha waa meesha ugu fudud aan chanis ka helo inaan galo waxaan rajeynayaa muuqaalo badan iyo arrimo badan oo ganacsiga ku saabsan haday tahay dhanka beeraha iyo haday tahay dhanka suuqa iyo dhanka miyiga magaaladaba inaan insha allah idinla wadaagi doono iyo warbixino kaloo xiiso badan aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin walaalayaal isa soo noqod wacan wanaagsan waa walaalkiin sakriya cabdullaahi cali oo dhammaan dhalinyarada kale iyo dadka kanaalka ku xidhnaa lasii wadaaga maxay ahayd say ogaadeen in muuqaaladeedi dib u bilowdeen aad iyo aad baan idin salaamaya maasha allah halkaa kusoo booqday injineer siciid waxa weeye arrimo badan